asalaamullahi <Happiness andice LegislacyWouldless Rabbi> caleykum waraxmatullahi wabarakaatu saaxibayaal kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka waa afar iyo tobanka bisha toddobaad ee july labada <í> kun iyo afar iyo labaatanka barnaamijkan intiisa badan waxaan dirada ku saari doonaa isku day dil oo uu ka badbaaday madaxweynihii hore ee mareykanka donald trump akhbaaraadkii ugu dambeeyey sidau oga badbaaday goobta falkaasi uu ka dhacay sidaa oga hadleen madaxda mareykanka iyo ahbaaraadkii ugu dambeeyey ninkan la doonayo in lagu hor istaago doorashada madaxtinimo ee november sanadkan ka dhaceysa marykanka arimo kase taabanayo ayaan sidoo kale banaamijkakulawaagi soobbmiqsgambeelna furo hadii aad igu cusub tahay weyaane horey haddii aad ila joogtan oo aad mahadsan tahay muuqaalka asxaabtaada la wadaag waxaan ku bilaabayaa saacadihii lasoo dhaafay waxyaabihii ka dhacayay dalkaasi maraykanka n madaxweynihi hore ee maraykanka donald trump ayaa saaxibyaal wuxuu ka badbaaday isku day dil oo la doonayey in lagu khaarijiyo trump ayaa ka hadlayay magala la yiraahdo butlo oo ka tirsan gobolka penesvela in halkaas ayuuna dad shacabah kula hadlayay oo uu cambayn ama ololo -la doorasho uu uga qeybgelayay isagoo hadlayey marka ayaa hal mar un waxaa la maqlay dhawaaqa -ka rasaasta kadibna waxaa la arkay donald trump oo dhegta haysto hoosna usii dugayo ama madaxiisa sii fooraarinayo nwaxir kadib waxaa soo kala orday qaar ka mid ah ilaaladiisa waxayna qaadeen oo ay u qaadeen meel ka baxsan meeshii uu taagnaa oo uu shacabka ugu qudbeynayey in isagoo dhegta haysto kadibna waxaa la arkayey sawirada dhegtiisa oo dhiig uu ka baxayo waxaana la sheegay in dhegta uu dhaawac kasoo gaaray kadib rasaastii lasoo aadiyey taasoo micnaheedu yahay in trump uu si fudud uga baxsaday isku daygaas dil marba haddii dhegtiisa dhaawac uu kasoo gaaray rasaastii lasoo aadiyey aan isla daawanno muuqaalka xaalka siduu ahaa markii rasaasta ay dhacaysay trumpna uu qhudbeynayay Well, that's a little bit old, that chart. That chart's a couple of months old. And if you uh, want to really see something that's said, take a look at what happened. Uh, we're watching here uh, live this event happening over in Pennsylvania, and it xaaladu sidaas ayy ahayd saaxib yaal wad arkaysan sida ay wax udhaceen kadib ciidankii ilaalada gaarka ahaa ayaa la cararay isagoo weliba sii hadlayo trump codkiisa markii dhaawac uu soo gaarayo ciidanka ay soo kala ordeen waxaa la arkaya isagoo leh micnaha cid wax ka qaadi karto ma jirto doorashadana qayb ayuu ka noqon doonayo cid ka celin karto ma jirto intaasi kadib markaa kooxdii ololaha ee madaxweyniii hore ee mareykanka donald trump wa ay soo hadleen waxaanay yiraahdeen baaritaano hordhac ah oo dhanka caafimaad markii lagu sameeyey waxaa la ogaaday xaaladiisa caafimaad inay aad u wanaagsan tahay islamar ahaantaana uu qaadanayo n dabib islamar ahaantaana xaalkiisa uu aad u fiican yahy wuxuuna yiri mid ka mid ah kooxdiisa ololaha doorashada gaar ahaan afayenkiisa oo layiraahdo stephen jiong madaxweyne trump wuxuu umahadcelinayaa laamaha ammaanka iyo kooxihii sida degdega ah uga filceliyey werarkii la doonaya in lagu khaarijiyo sidaas daraadeed hadda aada buu u fiican yahay howlwadeenada caafimaadka ayaana caafimaadkiisa la tacaalayaa waxayna sheegeen in xaalad halis ah uusan ku sugnayn wiilkiisa ayaa boggiisa x ee horey twitterka loo oran jiray wuxuu ku soo daabacay aabihiis isaga oo yiri n madaxweyne donald trump ama aabahayga doorashada waa uu ka qeybgeli doonaa cid hor istaagi kartana ma jirto wuxuuna diyaar u yahay inuu badbaadiyo americaanka waxaa layiraahdaa donald trump junor sidaas ayuu isna u hadlay saraakiil kale ayaa iyagana hadlay oo qaarkooda senatar ah oo dimuqraadiyiin ah iyo kuwo kaleba laakin sida u hadleen intaa idinla wadaagin waxa lagu soo warmaya aqalka cad ee mareykanka gaar ahaan jo biden waa madaxweynaha mareykanka in lagu wargeliyey xaaladii ugu dambeysay ee gobolkaas pensuela ka dhacay oo ololaa doorashada uga qeybgelay donald trump iyo iskudayga dil eeuu ka badbaaday ila hadda aqalka cad war qoraal aho kasoo baxay ma jirto laakiin waxaa layiri madaxweyne jo biden kooxda laamaha ammaanka ayaa waxa uu ka dhegeystay warbixin ku saabsan sidii ay wax udhaceen iyo xaalada donadtrumpekale markaasenatr dhowraayahadlay tusaaleaenatjakame ayaa boggiisa x waxa uu kusoo daabacay ama uu ku yiriba nwax aad ed loola yaabo ayaa waxa uu ku dhacay ama wwuxuu ka dhacay in goobtii ololaha doorashada uu uga qeybgelaya madaxweyne edonald trump donald trumpna iminka waa sif micnaha waa nabadgelyo dalkan loogama baahno siyaasado rabshada wato intaas ayuu yiri siyaasiyin kale ayaa ka hadlay tusaale ahaan greeg stepe gaber la yiraahdo oo ah haweeney golaha kongaresska uh, mareykanka ka tirsan ka oo florida laga soo doortay waxay tiri waxay isku dayeen donald trump inay xiraan micnaha ay xabsi dhigaan o ay ku guuldareysteen haddana waxay isku dayeen inay dilaan waa arin aad iyo aada looga naxo maantana waa maalin muruga u leh ama ku leh ee dalkeenna waxaan u baryayaa madaxweyne donald trump iyo faamilkiisa iyo qof kasta oo gobolkaas joogaba in uu n xaalkiisa uu caadi noqdo maadaama qalqal xooggan la geliyey ayey tir haweyneydeen waa republican waa xisbiga donald trump uu kasoo jeedo senatarro kale ayaa sidaas u hadlay n xaalkana sidaas weeyaan donald trumpna sidaas ayuu saaxibyaal uga badbaada wixii soo kordha waan idinla wadaagi doona ebaweyne hadii uu raali ka noqdo xusuusna donald trump wado kasta ayaa loo marayaa si looga hor istaago inuu doorashada ka qeybgalo ninkanna wajo ewaxaala ogyahay hadii jo biden uu ninkan la tartamo in si fudud uu uh, ku guuleysan kara ama u ugu guuleysan karo doorashada madaxtinimada war hadda soo dhacay oo ishiidai ay qabanaysana sida muuqaalkaan halkan idiin soo dhigi doono waxay sheegayaan in ninkii rasaasta ku furay donald trump in la dilay oo sidaasi uu ku dhintay baaritaano kalena ay soconayaan w agaeg halkan isha ku hay wsoo kordha waan idinla wadaagi doonaa waa tahay markana saaxiibyaal aan isla fiirino marinka khaza iyo saacdihii lasoo dhaafay waxaa halkaasi e ka soconayey iyo xamaas howlgalladii ay fuliyeen xoogooga iskacabinta ee falastiiniyiinta ayaa waxay shaaca ka dhigeen in howlgallo guuleystay ay ka fuliyeen qeybo badan oo ka tirsan magaalada kaza iyo dhanka magaalada rafax halkaas oo ay ku burburiyeen gaadiid dagaal oo ciidankii israeil ay lahaayeen askarta qaarkoodna ay ku heleen meel cidlo ah oo ay ku toogteen qoriga al yaasiin iyo sidoo kale qoriga al quul ee dhanka shiishka xoogogga iska cabinta ee falastiiniintu waxay sheegeen xaafadda talalxaawa waqooyiga magaalada rafax in ay halkaasi ku gubeen gaadiid dagaal sidoo kaletana ay bartilmaameysadeen xarumo ciidankii israeil ay lahaayeen waxaa sidoo kale ay sheegeen in ay weerareen ciidan ama dhismo ay ku sugnaayeen ciidanka israel oo koonfurta magaalada rafax ah guutada kataabkataab alkasaam garabka militeria e dhaqhaqaaqa xamaas ayaa shaaciyey howlgalka maanta inay fuliyeen waxaana ay xaqiijiyeen inay dileen qaar kamida injineerada ciidanka israel ee qaabilsan burburinta waddooyinka iyo dhismayaasha ku yaala dhankaasi iyo koonfurta magaalada rafax waxaa kaloo sheegeen deegaanka al sokha lagu magacaabo howlgal inay ka fuliyeen deegaankan wuxuu ku yaalaa dhanka bari ee magaalada rafax waana markii ugu horeysay oo howlgal ay ka fuliyaan xogaga iska caabinta ee falastiiniyiinta iyagoo adeegsanaya gantaalka alyaasiin boqol iyo shan waxay sheegeen saddex ka mida taangiyada dagaal ee ciidanka israa-iil inay gubeen sidoo kaleetana gawaarida ciidanka lagu daabulay inay gantaalkan ay la heleen in xilli ciidanka israaiil ay doonayeen inay u gurmadaan ciidan kale oo lagu weeraray dhanka bari ee magaalada rafax sida lagu sheegay qoraalkan sidoo kale waxaa la sheegay isku dhac inay ku dhinteen ilaa siddeed askari inuu ka dhacay isla deegaanka xilli ay ciidanka doonayeen inay usoo gurmadaan saaxibadood laba ka mida taangieda dagaal ee ciidanka israaeil oo meerkaba fo la yiraahdo iyo laba ka mida kuwa ciidanka lagu daabulo ayayna sheegeen in ay bartilmaameysadeen guutadii howlgalkaas fulisi ee katirsan xogaga iska caabintana waxaa la sheegay iyaga oo nabad qaba inay ku laabteen deegaanadooda sidoo kale waxay sheegeen inay bartilmaameysadeen dhankaasi iyo dhedibka nezaarim halkaas oo ay ku weerareen inhoobiyaal iyo gantaalada ridada dhexe sidoo kale guutada saraayal qudus ayaa waxay shaaca ka dhigeen maantay inay howlgal ay ka fuliyeen dhanka bari ee magaalada rafax iyo agagaarka deegaanka lagu magacaabo karim shaaloom iyaga oo ku weeraray gantaalada ridada dhexe iyo kuwa ridada gaaban sida lagu sheegay qoraalkan oo saraayal qudus ay soo saartay intaas ayaana barnaamijka kusoo afmeerayaa